magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusay maalinta dhalinyarada adduunka, waxaana soo qabanqaabiyay ururka dhalinyarada ee Sonyo oo kaashanaya dalada ay ku midoobeen ururada maxalliga ah ee lagu magacaabo Danguud. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland, wasiirku xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimiyaal kala duwan oo ka socda xukuumadda, guddoomiyaha dalada dhalinyarada ee Sonyo, guddoomiyaha dalada Danguud, xubno ka socda midooda Yurub, dhalinyaro aqoonyahan, iyo xubno kaloo aad u tiro badan. Inta ay munaasabaddaasi socotayna waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan oo intooda badan la xiriira ahamiyadda ay dhalinyaradu leeyihiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee dalada Sonyo, Cadnaan Hagoogo oo ka socda midooda Yurub, Cabdikariin Axmed Mooge, iyo xubno kale. Run ahaantii maanta waxaan odhan karaa waa maalintii waxa la xusaya aqlabiyadda bulshada, maadaama oo dhalinyartu ay ka mid yihiin tirada ugu badan ee populationka Soomaaliland, ay 157% ka mid yihiin, dee waa maalintoodii. Marka inagu waxaan leenahay maalin qaran oo 20 February, maalintana adduunyada kale inu la wadaagnaa. Dalkan xoreyntiisii bilowgii iyo aasaaskeenii diinta Islaamka sallallahu calayhi wasallam nabigeennii suubanaa, dadkii garab istaagay dhalinyar bay ahaayeen aasaaskii iyo bilowgii nolosheenoo dhanna. Dhalinyaradu marba meel bay soo taagnayd, dalkan aasaaskiisiina meel kale soo taagnayd. Maanta waxaan ognahay kaalinta dhalinyaradu bulshadeenu ku leedahay oo 77% in ku dhow qiyaasta la sameeyey inay dhalinyaradu yihiin bulshada dadka ugu badan, dumar iyo dhalinyaro ay yihiin. Marka muhiimadda taasi ay leedahay inagu eegayna, waxaa jira hanaaniyo ama qaabab kala duwan oo dhalinyarada loo taageero, midooda Yurub u taageero. Dhalinyarada Jubbaland Soomaaliland marka dalkan 3 qaybood loo qaybiyo, 2 qaybood iyo badh, in ku dhoobayay uu ka yihiin tirada guud ee dadka reer Soomaaliland. Markaad intaa tahay Soomaaliland, gebigeeduba waa dal dhalinyara weeye, dhalinyarayna ka talisa weeye, dhalinyarayna shaqada wada weeye, dhalinyarayna madaxweynaal ka noqoto weeye, dhalinyarayna wasiir ka noqoto weeye. Percentage-ka la sheegayaa maaha mid u dhigmo waxaad ka tahay Soomaaliland. Waxaa kaloo iyaduna ayaan daraa 2020-kii in la doonayo in lagu sheego inaad ka qayb gasho siyaasadda. 1960-kii maxamed xaaj ibraahim cigaal 82 jir buu ku ahaa party leader, xisbi buu hogaaminayay, 30 jir markuu ahaana prime minister buu ahaa. Waxaa tahay ummaddii buu socotay, horumu socotay. Dankoo iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleeban Cali Koore, wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Taajir, agaasimaha wasaaradda ciyaaraha Maxamed Cabdillaahi, iyo xubno kale. Force awoodo badan oo hore loo isticmaalay iyo mid soo socota, marka waa qofka marka uu ugu firfircoon yahay, ee uu nolosha ugu farxad badan yahay, ee uu wax badanna cuni karo, wax badanna qaban karo. Marar badan oo aad yar tahay waxaa laga yaabaa in waayuhu aadan helin, laakiin chanisku waa waqtiyada uu qofku wadada uu marayo uu doorto. Waxaan bogaadinayaa dhalinyarta wadanka cudu dhibaatiyiin, waxgarad dhibaatiyiin, kolka hawlihiina qabta, in kooxdayada u eeg dhalinyarta halka la soo fadhiisiyo, la yidhaahda 2 sano 3 sanadba dawladda ku jirteen, maxaad dhalinyartaba qabateen? Waxaanu dhiirigelinaynaa in dhalinyarada dalka kala duwan ee runtii waxbaratay, ee jaamacadaha kala duwan, ee digriiga iyo maastartaba qaatay, inay ka qayb qaataan hogaaminta dalkooda. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada ururka Sonyo, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, guddoomiyaha dalada Danguud, Maxamed Guuleed, oo dul istaagay maalinta muhiimaddana ay leedahay oo ku beegan 12-ka August sanad kasta. Sidaa daraaddeed waxaan runtii aynu ka qayb nahay, maadaama aynu nahay qaranka Soomaaliland, dhalinyaradiisii inaynu maalintan xusno ayaa runtii aynu maanta halkan u wada joognaa. Runtii wasiirku sidaa uu sheegay, dhalinyarada waa cududa uu wadan kastaaba leeyahay, waana dadka mustaqbalka sheebgareeya ay wax ka bedelaa. Soomaaliland dhalinyaradeeda waa 77% ilaa 75%. Marka populationka haddii ay intaa ka yihiin, waad garanaysaa cududa ay yihiin iyo inay iyagu mustaqbalka leeyihiin. Waxaa ii sharafa
anigoo ku hadlaya magaca Danguud Consortium oo ah dalad ay ku midoobeen ururo local NGOs ah oo Soomaaliland ka diiwaangashan kana jira oo ay ka mid yihiin ururada halkan hoose qaar ka mid ah Soidafo, UFENCO, Masaf, Sonsaf iyo Media Inc. inaan maanta halkan hambalyada munaasabada xuska caalamiga ah ee dhalinyarada aan halkan idiin mariyo idin raaxdo hambalyo idinku dhiirigeliyo dadaalada kala duwan ee aad qof ahaaneed, shakhsi ahaaneed, urur ahaaneed aad wadaan. Xuska caalamiga ah ee sanadkan wuxuu daaray in dhalinyarada ay ka qayb qaadato heer qaran, heer gobol, heer degmo, iyagoo siyaabo kala duwan uga qayb qaadan kara. Waxa uga qayb qaadan karaan iyaga oo la shaqeynaya institutionada kala duwan ee dowladda, iyagoo sidooda isku abaabulaya oo ka qayb qaadan oo qayb ka noqonaya arrimaha 17-ka ah ee aan soo sheegay. Mubaarak Maxamuud Soomaale, Star TV, Hargeysa.